canso mareo y hoy me ha. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتي نقال قوين السلام عليكم استاذ شكتان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أديات بدي السلام يا سومالي وين ما كستاذ شكتان دعالة الدنيا دا ناول كوكو حد الله دا يكسو دوا دا تشيرن كينا ناول كوكين إذن كا اسكالة سبسكراب كشير كي الله يجي داو شباد نسيسان أديات بدوك مهد سنتين وحيد الله وداغ يا شاكو أنا أدو دارانو قاوم بايد الله وداغ يا شاكو دو حكود على كبر سوماليات قوار دا سومالي دو حيدو كنتاو عرقة تركيكا inkee duu ka shaqeeyay arriga mareykanka waxa waa hooyo haysta afar caruur waxay tiri halkaas aan deganahay reer balaadhan baanahay waa nabad qabnaa oo wanaagsanahay nimcaan ku jirnay ee odaygayga wuxuu ka shaqeeyay mareykanka fasax buu igu yimid maalintii dambe fasax markuu igu yimid fasax baan naga dhamaaday anagoo isku faraxsan oo reerkaas sheedanka laga naarayo oo qurux ay xidigaha marayaan buniki ka tago fasax ka dhamaaday waxay tii subaxu fasaxu ka dhamaaday u dhoofayaana qaaday gaari baan ku qaaday ee madarka geeyay waa soo nabadgeliyay waan ka soo noqday ayaa kadib waxaa u imaan jiray oo gabadha ay isbarteen wiil Turkiya oo sameeya farsamada gacanta wixii jaba wixii gaasa wixii kasta oo guri gacanta laga qabanayo uu yaqaanay gabadhaan markay u cusbayd uu gabdhaha la barkasiyay ninkaas wuxuu qabtaa waxaas markaad u baahantay la xiriir baa la yiri gaastan ka ibsan jiray bay tiri gaastan isaga ii xidha telefoonkiisa la diraa gaasta baan rabaa baa la yidhaha gaast isaga keenaya markaasuu kuu xidhaya hadday wax jabaanna wuu ku hagaajinaya halkaasuu ka baxaya markaa hadday lacagtiisu qaadanaya calaa kulli xaal gabadha waxay tiri ninkii wuxuu ku hadlay af soomaali buu ku hadlaa xoogay af soomaali xoogay in doora buu ku hadlaa oo yaro jajaban intaba waa lagu wada sheekaystaa waxay tiri wuu salaamaa wuxuu ugu yahay heblaayo waa la isbartay odaygaagii mee waxay tiri odaygaagii ma joogo uu fasiba ka dhammaado ugu tegey wuxuu ku yidhi oo hadda qolka xaggaa qolka ayaa ka qaylinaya dhinaca intuu sidaa gacanta uga rafiqay xagga qolka maxaa haddaa ka qaylinaya waxay tiri waxaa ka qaylinaya tvgi baa hadlaya caruurtiiba iskuulka bay jiraan waa cidla gurigiiba intuu socday uu soo eega in cidi joogtayan kale guriga markuu soo eegay wuu arkay guriga cidlaah shaqadiisa baad ugu qabsaday shaqadii markuu qabsaday wuxuu wataa laba telefoon buu sitaa mobeelka weyn ee wax lagu dubo iyo mobeelka yar oo soomaalidu u yaqaaneen danka hadal ama waxay u yaqaaneen niicle oo wax weeyaan foomankii hore weeyaan telefoonadii hore yaryaraaye aada u yaryaraaye berigi hore soo baxay kuwaasuu sitaa mid markuu guriga uu gaasta xidhayay wuxuu miiska kaga sii tegay gajada telefoonka yaraa niclaha wuxuu ku fakaray inuu gabadhantu usoo noqdo uu maalin usa shaqo kala yeelan iyada mooyaan telefoonkii buu guriga kaga tegay iyadana waa daacad allahu run wuu iska baxay gurigeed bay xidhatay telefoonka sibay artay halkuu iska yaala telefoon buu usoo diray mar dambe wuxuu ku yihi heblaay telefoonkaygii baan kugu soo ilaaway soo ma yaalo guriga haa wuu yaala waan usoo noqon doonaa marun haye soo noqon markuu soo noqay soo wacay wuxuu yidhi telefoonkiigi baan rabaa inaan u imaado aan kaa qaato wuxuu soo wacay barq oo barqacad ayuu u yimi guriga horta uu kusoo garaacay gurigii cidlaa buu yimi caruurtii maqan buu yimi cidi ma joogto waa gabadhaa soomaalida quruxda badanee guriga quruxda badan cidladaa joogta ninkii uu soo fasax qaatay shaqadii maanta uu ka yimi af buuxa iyada waxay ku timaadaan maanta wuxuu ku yidhi maanta heblaay ma shaqaynay intuu soo qoslay wuu yimi maanta ma shaqaynay fasax baan dheer fasax dheer baan maanta kasoo qaatay inaan shaqayn oo aan nasta baan doonayaa iyadu uusoo fasax qaatay iyadu laakiin may fahmin haye wuxuu ku yidhi heblaayo madaxay xanuunaye intuu usoo fadhiistay kursi uu ku yidhi heblaay madaxay xanay fadhiga usoo fadhiistay tiri buu ku yidhi madaxay xanuunaye waxaad ii keentaa koob biyo qabow ii keen maanta madaxay xanay goos baa laga hayaa allahu daacad waxay tiri koobkii biyaha qaboobaa baan keenay in yar markuu kakabaday buu haddana xanuun isku sii riday wuxuu yidhi heblaay madaxa xoog ii xanuunaye waxaad ii keentaa koob shaah oo bigaysa ii keen koobkii shaah ee bigayska ahaa bay maya waxaa horreeyay koobka shaaha ee bigayska horreeyay koob shaah bigaysa markii hore ku yidhi madaxay xanuunaya waxaad siisaa koob shaah bigaysa heblaayo koobkii shaah bigayskaaba u keentay markay saa u keentay ay la fadhiisatay waxay tii isagu koobkiisa markaa usoo shubay ama koob aan lahaa soo shubtay halkan labada koob istul saartay in yar markuu saa u kakabaday buu haddaan xanuunkiis ku sii badiyay wuxuu heblaay waxaan doonayaa koob biyo qabow inaad ii keentay madaxa xoogi xana goos baa laga hayaa koobkii intay kacday bay soo qabatay biyaha saanay usoo hordhigtay shaahi bay haddana usoo fadhiisato shaahi bay kakabatay ninkan ajaanibiga gabdhow wax badan waa inaad ka barataan halkan oo aada fahantid sheekadu meeshay ku socotay iyo meeshay ka timid
fiidiyowga waxaan ugu talagalay gabdhaha soomaaliyeed ee ma garanaysaa daacadda inay doktoraan ay noqoto. Naftaada mas-uul baad ka tahay, gurigaaga mas-uul baad ka tahay, ilmahaaga mas-uul baad ka tahay, ilaahay baa mas-uul inooga dhigay nafteena iyo ilmaheena iyo gurigeena. Ninku horta markuu u dhaafiyo guriga oo guriga soo egay, dee waxaa ka habboonayd ilaa afku garanaya inaa ku tahay war hebela guriga maxaad ka doonaa, ma hayga geli gurigeega, lama galo, waa isku yara serious iska dhigto, ta hayga geli guriga, maxaa gurigeyga iminka qolalkayga ninka u gudbay maxaa ka sugaya. Midda kale albaabku markuu yimi guriga oo cidla ah oo albaabkii laga soo gelaya aan xidhay, yaad u xidhatay guriga abba iyo guriga yaad u xidhata, waxaad u xidhatay nin ajaanabiya, hadduu doono ha noqdo soomaali aad garanaysid, laakiin nin waa nin, hadduusan ahayn muxrimkaaga albaabkaaga maxaa u xidhaysaa, maxaad biyaha u qaadanaysaa, biyaha iyo sheeha aad u soo dhigtay waay u soo dhigan adiga. Guriga markuu ninku gelayay uu aaday yaad arkaysay, maxaad odhan weyday guriga maxaad ka doontay, maxaad u ogaan weyday guriga muxuu ka doonay, maxaad u fahmi weyday, xitaa kumaad fakarin inuu wax kaa xado. cala kulli xaal gabadhu daacad bay ahayd, xogayga af soomaaliga habuu ku dagay iyo dhowrkii casho uu yimi oo waxa wanaagsan iskaga dhigay, lacagtii ay siisay intuu u shaqeeyo wuxuu u qabanayay u qabto iska baxay. ahla waa sahlan, albaabkay u xidhatay, wuxuu sameeyey wuxuu ku yii koob biyo qabow ii keen, intay koobka biyaha qabowa ay ku maqanayd buu waxa iyadu ay ku tiri waa xabad nacnaca oo lagu sakhraamo buu shaahi ugu qooshay, ka gaadhsiiyey waxbuu ugu qooshay, way soo fadhiisato shaahi bay cabtay. shaahi markay cabtay gabadhi way suuxday, way beenadantay. markay beenadantay waa iyadu say u sheegtay eefkeeda ugu hadlaysay, markay beenadantay buu qaadayo wuu ka dhammaystay, shaq uu ka qabtayo. waxaan ku yidhi wuu ku miyir beel meel laga qabto waa la waayey, gabadhi wuu ku suuxay, gabadhiina way suuxsantay, maba isooga way hurdee oo koomiiba ku jirtaa, way xanuunsantay. gabdhuhu ma aha markuu nin ajaanibi u yimaado hadduu ku yahay koob biyo ii keen, koobkiisa u keen, koob shaha ii keen, qofka guriga wax kaaga qaban shaaba un baahna, ma fiicna waa in dadka ajaanibiga wax la siiyo ama aada qofaada isku aamin ba ahayn oo naftaada ku aaminaya gurigaaga, ma habboonayd wax usoo qaadi. laakiin hadday noqotayba maxaa qof ajaanabiyo nin albaabka igu soo garaa wax ii samaynaya markaan koob shaha u keenay, see aniga koob shaha intaa usoo qaato uula soo hor fadhiistaa, ninkaagii maaha, walaalkaa maaha, ehelku maaha, yacnii waxaa wax wada cuni kara arrintan oo kale, koobka shaha iyo koobka biyaha iyo kolley, anigu waan kaa fogaada wallahi, kuma isticmaalo dadka ajaanabiga ah ama dee qof aanan garanay. koob shaha markaa soo qaada, isagu koob shaha u keenayo maxaan ka sugayaa, muxuu ii yahay, maxaan u hor fadhiisanayaa, ula cabayaa shaaha, maxaan albaabkayga dabada u xiro, haddaada ka fursanay xitaa albaabkaaga ballaq. gabadha adigu isticmaalay markii horena uu sii istirixsiiyo, dee waa kan ka dhigay qof caadiya iska dhigay, walaal biyay ka madaxay xanuunay, alaydig bay xanuunay, iyadu dumar bay nahay, wuu beer la xawsay, run bay mooday, been buu sheegayay, iyadu kusoo socdaa, way banadantay gabadhii, arrimaheedii buu ka dhammaystay, arrinteedi markuu ka dhammaystay, fiidiyo buu ka duubay. fiidiyo buu ka duubay, wuxuu ka duubay iyadoo diriceedii iyo dharkeedii uu madaxa u saaray buu ka duubtay. isagaa duubtay oo banaankaa jirta oo kala dhacdo ay sugayn buu duubay, suudoon uu ka yeelay, wuu ka dhammaystay, iridkii buu ka baxay, albaabkii usii tuuray, madaxa xanuunay, gabadhii xoog xanuunay, cabaar kadib way soo noolaatay, ama suuxdibii baa ka baxay, qof caadiya soo yara noqotay, waxay tahay madaxa xanuun dhulka unbaasa ila wareegay markaan kacay. kadib bismillahi raxmaan raxiim tiri yaabtay meeshii xoga yimaadee bay fahmi weyday, way iska kacday, hooyay ahayd cabaar kadib guriga wax ka qabqabsata, waxay ku leedahay madaxaba saa ii kala wareegaya, cabaar kadib caruurta waa ii soo rawaxday bay tiri, yaabay fajacay isma ogi waxaan inay dhaceen, waxaan kaloo aan ku kacay bay tiri, iyadoo qaarkayga dambeed bada koobiyaa lagu shubay oo qoyaanka igu yaalaad yaabisa oo koobiyaasa laygu rogay baan kacay bay tiri, yaabay qoyaankan waxa u kaaga yimi waa maxay, waxaa kan fajacay, xitaa nin inuu joogay waa ilaaway ku leedahay. cabaar kadib waxaan yara filgareeyay nin inaan guriga uu joogay markaan ogaa, bes afkeeday xidhatay way yaabtay, cid umay sheegin, sheekadii waxay la wadaagtay may jirin, way qarsatay. ninkii maalin dambe uu yimi ku tii war hebel oo ayaantii horta maxaa dhacay, maxaad igu samaysay, saasaan dareemay, waxay tii intuu i qoslay oo iska dhigay qof caadi oo ninkii gabadha qabay intuu iska dhigay camar buu qoslay, wuxuu yidhi gacaliso buu igu yidhi bay tiri, gacaliso waxaad ahayd gabadh baahan oo qurux leh oo cidla joogtaa, anigoona waajibkaagii baan ku mariyay, buu wax kale kuma yeelinin, waajibkaagii baan ku mariyay. waxay tii markaas intaan qayliyey aan idhaahdaana ku ashkatay in haddaa askarta kuugu yeedhin, waxay tii fiidiyogun bubay tusay uduubi jiray, weligiiba shoo gabdha horo baaba'ay oo soomaaliyeed uu soo biiyey buu sidaa fiidiyo uga soo duuba,
وحكوا له فيديو بسؤال كاتشو ورسم على دوسا ولا الضجي بيتوصي يعني جا فيديو بيقضوا بي أو نركا يجيب ومدح يستري بيته وان بنان عدلا عن شيفه صوت دونا ويجي على وقد ما يستي أيو توس وحكوا له حدا شو اختراه شو أفكار ده كتره وحد عرفت أنا ده نفتا دم بعد وايس دوجو نفتا ده بين الوايس هذا ما ولن دورين بنكوش يجي يبي حدا سأسو دقيسي وحيت وان يابي أرنت وان غريع إذا لك عشرة وان جروا واقر صغير نك يجو مشيجين بالعدل مشيجين أفقي جبان حرداي كدب حرداي أيام كدب أربع يعني لبوا ذبيت بحر وربا بوب يجو سويري أورك مركو يجو سويري دوا هاي وين مشكوشة وين نحضاي وقعد شيء ذاك أديك تي وان وحن كتير قعد عادي هيد وين أحسن وهاي يابطي في شعدي وقعدت دين هكا لوجي ولا نك دورك قبل تجينا حارة داس كم يجرين با أورك يو حيكو قاعد سمر كو كت جين ويس وبيد هو يد بعدين توشك تحت هو يوان حنو سنة يا هو يوربان يا شيء هو يسانا يودع سانا يودع هو يد بالشكة دو وش كيس هو يد يو حيد جنتها بيت حمر هو يد وهو يصمالي دو كلب بود حتى نحن وش كنا كنا والي مسكح ديك بحو تلفون كي يجلس قرعة بقول هذا أنت عليكو عبرك أصلاً يا ناقلة قواد أوريا دعي وإسلام صومالي دعي بين ذلك جدا مركز صحتي مسكح دي حب وصير شقي سياب محاد سميسا محاد سميسا نك ذي وكقرصة إيه وكقرصة أصحاب وكقرصة إلا وحكى بقى سينو دلية عر شيك بكويري على كل حال محاد دعي وحي تري قبي هانت ذي بوان قوري حمر بانك سوتشيستي مع الأورك يجي بلاي ذي دوان قحية انت أنا قحين ويسي شوكتي تركي ilmi hadda uu dhalanayaa bay tir in yar baa wadhay ninkii rafasixii uu yimi fasixiisi uu soo dhawaad yani fasixii wadanka muu yimaan laakiin ninkeedii fasixii uu soo dhawaaday xilligu iman jiray oo fasax uu soo bixi jiray ugu soo beegmay iyo gabadha uu mushid soo dhawaatay wuxuu ku yimaanay imanaya heblay xilliga xilligaas aan imanayo fasaxiga baa jooga ila waxa tii waan dhalayay waxa ku yidhi walaalha imanina iska shaqayso maxaad soo dool ila waa dumar هاي ماني ليس كشقي سأنا وانا حمر بابن سجورة يا بنت حمر بابن تري دوناي حمر ينوع هات واحد تجيب جي جو واقع حي وان على راي تركي جاب بغدين عن كقبه يو وحي سا دبي بيجي سو قال ما قرنا يو نينكي ومشي يجي سو مشي قال ما قرنا يو نينكي وحي توصي في ديوجي أنا جو ماذا حي كوسي تركي جي وماذا حي ويساري وان إبراهيم ويتوس ما قرتين واحد تي حمر بابن تري هذا وحلا وحنا سمير ما قرنا غير كودين waa la dayriyay gabadha hooyada way dayrisa waxa ku timaya imriga baad taagay la wasla Soomaaliya anayaa doon sidoo caruur la hoos sidaan ay sidan ayaa maanta uur qaday sabanaay soo sheegay magtaal ku ciibayay ceebayn wafaanti gabadha iyo hoos Soomaaliya digniin bay idin qoraysay hooy ina rag markuu idin baa dalbaabka ina ka furina yaani weena sugaataa markaad u soo shubaysaa ninka shaha ama u soo shubaysaa biyaha maxaa wadaagtaa markan soo hor fadhiisanaya nin gurigay isban iyo janabiga ah aan ku biya u soo qaatay ama koob sharaab ama koob sha وين ده صور فرسان لعب تمحن محن سوقي يا مركو وياه وحن سوقي يا بسقية قفت لعبته وقفت بكل صنطة وقفت صور فرسان وقفت حلع نيزي فاندي نين عشان نبي كا أفكا أبوكو هاد لدور بعد دود ضيو كو هاد كوي أبو سمال قال هبا من كو هاد لين بوك ككبري إيش على وطن كي يبقى ككبري أو كو هاد لين بوك فاند الصقون الصقون تركيا أيوة أبو سمال قال برتاي أو برتاي قبلها سمال ده نقطة جو ونقطة جو وكدر جاي idimo oge naga soo dhana waa naga arinta wada qariye weeyaan oo cidna lala wadaago tiru uur qaadsaayada u taabataan uur qaadinayada u taalama faantay ala kulli xaal gabdho qof bilaadan haa aminin albaabkiina ha iska furina yaani waxa ugu jeeda albaabka furisa qof uu ku imaanaya laakiin cuntada marka qof aadan garan uu ku yimaado haduu ku yabiyay si ama aan si ama waxan si oo wax i caawin wixii soo tartiibaga u saar anuu marka soo qaadanayo koobka shaaha oo la soo hor fadhiisanayo ده وحنا وقنا ده كاس وكله ده وده نور أما إسلام نوران دورين يجين أما إسكو فاميلي سه قف عشان بيو كوف شاه ولا صهر بريسا كوف كبياسي أنا كبيا حاجة أنا كوس عبا ما حد مركل يجيب حنا عبو لكن كوف هذا ساق هذا صهر بريسا ووح سوح الإسكو ده جاي هاي كبره قف بلا أذن وهذا قرنا وجرجا كساق جاي وضع عوسى عنتها لعن عنتها طاط تلس لعن حتى عدي دمر يعني عنتها لعن والله وحلا الإسكو درا صنب على الإسكو درا وح يعني waxa soo kala qoshay tan awey kaaga faa'iideysan karaano gurigaaga ay kaaga xad karaano ilmaaga kaaga dil karaa adiga uu ay sun ku siin karaan intaas ay dilo wadaagaya qabdhow sheekadaas ay dilo wadaagaya digniin bay noqonaysa hal is ilaaliyo guriga hal ilaashado nimanka ajnabiga la iska ilaaliyo
عشان يبقوا بركو جورجا بتشوكان الباك هوي البابكا بلغ البابكا البابكا هلا فرح هلا بلو أنا قف أنا هاي والله البابكا صورت عدي لا يقو قبص توقف عشان يبقى الباك وان فرح ملك سان شو جوا بلغ البابكا بنت كان مركز قف بلغ من السادون سين جورجا وحلا قف تو جورجا القصة ماي مارو نكا بتشوكا مع روتا بتشوكا جورجا قف كو بلامي نين برقة جور عدلاء كوجي مي أو قروح بدن يا قبر سماي قروح بدن إنه كبر دينيو صوت دارو كاي يلي يا سيدا قبر دارو أكل ما قرته دقنين بدين قرن سنتها سدلو ده جاي ملك استاذ شوكتها سومالي محمد عدلاء السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.